كاس وحوها وريها إن هاجر أو ربحين تاي نوقة صدرة مقالة دا مقدشو ورر كلام يدين هاي ناي كمية حالة دا كاشمير أو دقيني يو بيدبا أو حسب سبلا كقدا واقعي بلسة أنكو هريو قل مدوغ وسارة دا عدالة دا يو قرصور كي مامل قبلايد كا قل مدوغ يا مانتا وحي مقالة دا دو سمرهب كو قبطي كولان لقاقا هرليي عدالة دا يو قرصور كا مامل كا قل مدوغ وركاس وحي مقالة دا دو سمرهب نوغا صدري وريهنا خضر معلن kulan ballaaran oo looga hadlay hanaanka cadaaladda iyo garsoorka maamulka galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug kulanka waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada xubna ka socday maxkamadaha gobolka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda galmudug oo isagu soo agaasimay kulankan xilibaano iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah ayaa kulanka ka sheegay in garsoorka iyo cadaaladda dalka Soomaaliya xilligan aynan ahayn kuwa sidii la rabay dhaqan gala walaalayaal muhiim ayay noo tahay cadaaladdu iyo garsoorku cadaaladda iyo garsoorku dalkeena maadaama aynu nahay dad ummad muslim ah ilaahay diinteena muslimku waxa sheegaysa in muxuu ahaa cadaalad iyo garsoor qofkii sameeyay uu helayo ajir markaas muxuu ahaa hadii aynu nahay ummad muslimina waddankeena dhibaatada ugu badan ee ka dhacda waxa ay ka timaadaa cadaaladda iyo garsoorka haweenka loo cadaalad falin qayb kasta oo bulshadeena ka mid cadaaladi kama jirto waxaanse dadka ku baraarujinayaa keliya inaan marna garsoor laga maarmi karin oon garsoor la'aantiis dadku ay noqonayaan muxuu ahaa wax wada socda haddana kala socda nin wuxuu xoogaa ku meel maru noqonayaa mar haddii garsoor la waayo marka nabadoonku garsooro ma noqon karo maxaa yeelay qolaa waxay u duubatay inuu difaaco wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda galmudug ayaa kulanka ka sheegay in galmudug ay ahmiyad ballaaran siinayso wanaajinta garsoorka isla markaana dib u habeyn ay ku samayn doonaan qayb ah dhaqanka iyo qaabkay ula shaqaynayaan ama xirbeegta iyo qaabkay ula shaqaynayaan maxkamadaha iyo qaybta kale oo ah xuquuqul insaanka oo ay noo matalayaan dumarka halkan fadhiya waa la socotiino waxaa baryahan batay kufsi iyo farxumeyn ilmo yar la farxumeeyo waxayna meel kudhac ku tahay taasi sharafta islaamka iyo dhaqankeena sugan anigu 10 biximaayo oo dadka eelka u lahaa ayaa jooga meesha laakiin waxaan furayaa barnaamijka mar kale ayaan waxaan leedahay soo dhawaada asalaamu calaykum maxamed macalin axmed maxamed qadar TV-ga RTN dhuusamareeb